waxaan halkan horta uga dirayaa in dambaal baan uga dirayaa waxa ay gelinna waxaan leeyahay de kulli deegan marka laga hadlayo waa daaqsin iyo dhul iyo dibsameeyga dadku ay sameeyaan waxaan oran karaa waxa ku soo biiray marka deeganka dhirta qaybta gaar ahaan dhirta geed la yiraahdo garwaaga oo wadanka guud ahaan marka laga hadlayo deegaanka iyo isbeddelka cimiladaba imika la kowsada xawaare aad u sarreeya inuu ku socdo gaar ahaan dhinaca waqooyiga wadanka oo kale waxaa laga yaabaa 10 sano soo socda inuu geedkaasi fiditaankiisu gaadhaba inuu 300% uu dhulkaaba qabsado run ahaantii waxaanu sharaf iyo mahadnaq uga haynaa wasaaraddaasi deegaanka inay nagala shaqeysay warshad lagu sanceeyo garwaaga lana rabo 6 gobolba laga hirgeliyo oo mustaqbalka aan rajeyno in furniture laga sameeyo oo adeegsi kale geedkan loo beddelo oo uu soo saaro carro nafaqeeye oo uu soo saaro calaf xooleed fikirka waxaa lahaa nin dhalinyara oo qurbaha ka yimid oo guuleed la yiraahdo ayaa aasaaskeeda lahaa aad baan runtii ugu mahadnaqayaa halkan uu fadhiyaa waan ka xusi karaa geedkan in laga faa'iideysto oo habnololeed looga faa'iideysto ayuu soo kordhiyey isagu waxaan oran karaa waa tiir ku soo biiray tiirarka iminka wadanka dhibaatada deegaanka ku ah maalin dhaweyd warshadda xadhigga laga jiray waxay ka qayb qaadan doontaa 3 shay inay kaga qayb qaadato iyadu cimilada oo ay wacyigelintu ka mid tahay oo ay ka faa'iideysiga ka mid tahay oo ay waxtarka ka mid tahay oo ay cimiladan dhul aanu geedkan gaari jirin bay gaarsiisay isbeddeshay deegaankiina isbeddel weyn buu ku keenay dhirtii oo dhan buu jarayaa uu xaalufinayaa halkuu ka baxo dhir kama baxayso laakiin habnololeed baan u bedelnay waxaanu ku dadaalnaa anagu itaalkayga iyo tamarteyda markaan isku geynay bal in wax ummaddu isticmaali karto laga faa'iideysto dadka wax u taraya u noqdo.